برنامج خاص هو تلقلني مانتا يعني كورة سنعي حلبان سليمان محمد إبراهيم كأنه هو رب حدونا شركة مانتا حلبانة دا يكوية شان مدهة هوتل كامباسطور عاصمة الصومالية مقدشو كأنه كورة سدونا ورب حنا دا برلمان كشرق هالكاسي قوانا دا يكو قارين كسو دوان حلبان مكورة بسم الله الرحمن الرحيم مانتا تاريخ التهاي سدعي تانتا بشل حال دا وكو نتوانكا وحزويه بحلبانة بغان waxay ka hadlayay yaani in ay kuddad sameysta kuddadan oo magaceedu la yiraahdo kuddada saxitaanka iyo badbaadada qaranka kuddad wax saxda oo ah baarlamaanka dhexdiisa wax ku saxda si uu u soo nahay dalka iyo dadku waxuu maanta ku jiraa yaani dhibaato badan si uu u soo nahay dadkii waa barakaceen waxaan meeshan maanta yacni yaallaa waxa weeye dadkii yacni muqdisho dalabadeeda way waran yihiin dalka iyo dadka sidii wax loogu qaban lahaa oo ma garanaysaa yacni ay noqon lahayd dowladda maanta hadday tahay yaa haddii ma garanaysaa dowlado kale oo lasoo dhisaba ay tahay yacni ma garanaysaa yacni dowlado kale oo yimaadaba ay tahay annagu aanu diyaar u nahay baarlamaan ahaan in wax la soxo waxna la hagaajiyo dalka iyo dadka wax loo qabto muuna adeego ummadda soomaaliyeed wixii lagu dhaartay iyo waxaanu ku dhaarannay iyo dhaartu waxay ahaydna aanu fulino annagoo eegayna dalka maanta siduu yahay soomaaliya waan aragnaa waxaan aragnaa dhibaatooyinka iyo barabalaynka iyo mashaakilka meel walba yaalla waxaan ogsoonnahay meel walba soomaaliya maanta in ay waran tahay oo ay tahay hilba qalan marka waxaa maanta aanu isugu nimi waxa weeye in kuddad wax saxda oo baarlamaanka dhexdiisa wax ka saxda oo wax hagaajisa kuna hagaajisa sharciga dalka u yaalla ku shaqaysa axdiga qaranka ku shaqaysa xeer wasaadka baarlamaanka ma aha urur cusub oo la dhisay maaha oo xisbi cusub oo la furay maaha xisbiyada waa la gaari doonaa xisbiyada waa noqonaa ku rajo weynahay oo xisbi magaraas marka xisbiyada soo baxaan ee baarlamaanku ansixiyo laakiin waxaan rajaynaynaa hadda waxaan lasoo doortay ummadda shacabkaanu wakiil ka nahay laakiin markaanu dareenkayga iyo dabnimadayda eegnay ma rabno inaan sidan ay noogu dhammaato waxaanu rabnaa inaanu meesha wax ka qabanno wixii annagu karaankayaga aanu qaban karno inaanu qabanno hadda kale inaanu ummadda soomaaliyeed yacni ciddii wax qaban kartaa aanu yacni magaranaysaa markaa iskaashanno oo aanu kusoo dhaweyno markam aanu nidaano kusoo dhawaada marka arrintu saas ayay maanta ahay marka xildhibaan adigoo maagsan imise markaa xildhibaan ayaa maanta kasoo qayb gashay dadana maanta ku magacowdeen midda sixi karta baarlamaanka khilaafyada ka dhex dhasha mararka qaar oo kale waxa weeye xildhibaanada 167 xildhibaan ayaa isu yimid maanta waxayna ku midaysan yihiin inay wax saxaan waxna hagaajiyaan ku hagaajiyaan shuruucda dalka u taalla axdiga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka marka 167 isu yimi saas bayna rabaa waxaanu rajaynaynaa sida aanu wax u wadno in ay insha allah wax toosaan ayaanu ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa waxaanu ka rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed maanta dhibaatada ay taagan tahay in ilaahay subxaana casa wajalla uu nagaga saaro yacni xildhibaanadan isu yimi marka aanu eegnay yacni barabalaynkan mashaakilkan taagan iyo dhibaatadan taagan looma dulqaadan karo lamana eegi karo lamana ma aha yacni maanta qof uu indhaha ka fiirsan karo maaha waan ogsoonahay dad baa barakacsan dad baa mashaakilka dhibaatada wadanka ka barakacay dabadaha la daadsan yahay maanta yacni dadka qurbaha jooga war miyaydaan dal lahayn war miyaydaan dad ahayn yacni way yaaban yihiin marka tv-da caalamka adfiris meelay wax u raacaan bay garanayay marka insha allah waxaan rajaynaa kudnadana kudnada soomaaliya badbaadisa inay noqoto ay insha allah sharciga dalka u degsan iyo qawaaniinta ay raacdo kuna dhaqanto iyadoo rabitaanka shacabka ku salaynaysa wax walba rabitaanka shacabku waxa ay rabaan ayuun baanu raacayna ma aha shaksiyan anagu u adeegi mayno qof uma adeegayno kudnadana qof looma dhisin laakiin waxaanu kudnadan u dhisnay rabitaanka dalka iyo dadka inaynu badbaadino intaas ayaanu aanu magaranaysaa maanta isku afgaranay marka xildhibaan adigoo maasan kudadda maantay aa magacowdeen oo kale midda sixitaanka baarlamaanka khilaafyada ka dhex dhasha kale aa ku magacowdeen mise dhihi kartaa inta xildhibaan maanta aa ku raacdeen oo kale bay noqon kartaa mid xildhibaanada xildhibaanada doodaan ka dhex dhasha mararka qaar iyo khilaafyaadka oo kale waa ku xallin kartiin dhammaantiina maanta heshiiska go-aankaas ay ku qaadateen oo kale
تاسوار صحوي وطنجينينو بارمان كوني مغربو واح قبطو واح اسكفر بماها ما هو وحي اللغو صوت دورتي اسكفر يسماها ما هو وحي اللغو صوت دورتي إلا على مقريسة مدوى دباتي سنو بركة عبا مالو بطالة دميركو يمسينا هنا سريكس كسيح يمسينا دميركو إلا نهتين كتلو دميركو حيسينا يا دق عنكو أحي إلا ندلك إلا دفك يحو قبطو بمعتدى كسبة السعارة هيا دميركو يلوسينا يا maasanta marka ugu dambeentii su'aasho ugu dambeysan ku weydiilahay waxay tahay marka xilibaan adiga oo maasan xilibaanada muddooyinka ugu dambeeyay waxaan dareemi karnaa khilaafaad ka dhex jiro kale taa oo xilliyada qaar mararka qaar oo xitaa madaxweynaha heer soo dhexgala ay gaarto kale marka hadda wixii yimaado kale mas-uuliyadeeda inta maanta shirtay kale waa qaadi kartiin inaa xallisiin waankaas mid ii degsan waayo miya wallaahi waxaanu ku raji weynahay anagu inaanu dalka iyo dadka wax u qabanno waxna hagaajino waxna saxno wixii sax yacni qaldanna aanu saxno ilaahay idinkiin waxaan ka baraynaa inay wax badan ay saxmaan dalkuna uu rajo yeesho ayaan insha allahu tacaala ku raji weyna kaasina wuxuu ahaa daawadayaal dhegeystayaal xildhibaan Suleymaan Maxamed Ibraahim xildhibaanada maantay kulan ay ku yeesheen gudaha hotelka ambassador ee caasimadda soomaaliya kaa uu wada magax dareen kulanka dadka saxitaanka iyo badbaadada baarlamaanka khilaafada ka dhex jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu